wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa baaritaan ku sameysay 103 qof laga baaray caabuq COVID-19 42 saacadood oo u dambeeyay waxaana si rasmi ah looga helay 15 qof xanuunka neefabaarka COVID-19 waxa sidaasi warbaahinta u sheegay madaxa xiriirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xuseen Maxamed Yuusuf cudurka laga baaray 103 qof waxaana cudurka laga helay 15 kamida 103 qof intii wadanka laga bilaabo maalintii baaritaankii ugu horeeyay laga bilaabay ilaa maanta waxa cudurka laga baaray 2879 qof hadaba hadii aan ku noqdo 15 ka qof ee laga helay 24 saacadood ee u dambeeyay cudurkan 12 waa rag 3na waa dumar waxa ay dhalashadoodu kala tahay 8 waa reer Soomaaliland 7na waa ajnabi meelaha ay dadkaasi kala joogaan 8 waa awdal gobolka awdal bay joogaan 7na waxay joogaan Berbera gobolka Saaxil hadaba 7dan Saaxil waxa weeye 7da ajnabiga ee cudurka laga helay waxayna ka mid yihiin shaqaalaha dakada ka shaqeeya ee ajnabiga da'dooda haddii aan kala qaadno dadkan 2 waa 10 jir ilaa 19 jir 4na waa 20 jir ilaa 29 jir 5na waa 30 jir ilaa 39 jir 3na waxa weeye 40 ilaa 49 midna waxa weeye 80 ilaa 89 waxa weeye 15 qof sidaa dhimashada waxa dhintay hal qof oo 77 jir oo u dhintay cudurka ilaa hadda lagu xaqiijiyay marka taasi waxay ka dhigaysaa tiradeenii guud ee dhimashada cudurkan oo shalay 72 ahayd tani maanta 82 baa qofkan ku soo biiray ka dhigaya hadii aynu eegno tirada guud ee dadka cudurka laga helay ilaa maanta iyadoo la taskareeyay 2872 qof ayaa waxa cudurka laga helay isu geyn 656 qof goobaha dadka lagu daweeyo 7 qof ayaa bogsaday oo laga saaray goobaha wadanka laga soo galo ee ah sida Togo Chaale Tukaraq iyo meelo la weeyado iyo meelaha la midka ah waxa weeye 1,610 weeye dadka screeninka loogu sameeyay la eegay bal inay xumaaday hayso iyo inay xumaaday hayn ee wadanka soo galay tirada guud ee lala soo hadlay ee la soo hadashay call centerku waxa weeye 7,611 dadka maanta meelahan karantiinka ku jira tiradooduna waa 15 qof waxa Xamse Dabare Television Star Hargeysa.